gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo iyo mas'uuliyiinta hay'adda kaydka raashinka Soomaaliland ayaa magaalada Burco ku kala diray gaadiid sidii raashin iyo booyada biyaha. Deeqdan oo ay maamulka gobolku u kala direen deegaanada Togdheer, Daadmareed iyo Buuhoodle. Mas'uuliyiintani ayaa sheegay in deeqdan ay ku filnaan doonto dad gaaraya 3,800 oo qoys oo ku kala nool deegaanadaasi, isla markaana ay abaartu saameysay. Waa kuwa mas'uuliyiinta oo ka hadlaya arrimahaasi. Maanta oo taariikhdu tahay 12 February 2022, waxaan halkan ka daafuraynaa deeq raashin ah oo ah gobollada Togdheer, Oodweyne, Daadmareed iyo Buuhoodle. 3,300 oo qoys raashinkooda weeyaan 3 gobol oo ay ugu deeqday guddiga guud ee heer qaran ee abaaraha. Raashinkaasi waxaa laga iibiyey cashuurta qaranka ayaa laga bixiyey, waxaana fulinaysa oo ay kaashanaysaa guddiga abaaruhu ay kaashanayaan hay-adda NARFOR ee wadaragarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Annagoo ka socona guddiga abaaraha heer qaran ee jumhuuriyadda Soomaaliland, gudoomiye u yahay mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, maanta uu siduu sheegay siduuhu bishu tahay 10 February 2022, waxaan ku dhawaaqaynaa wejigii labaad ee gargaarka abaaraha. Dabcan dee weji koobaad baa jiray oo ahaa biyo dhaamis oo dee loo gurmaday 4 gobol ee bariga, haddee tahay Togdheer, haddee tahay Sool, haddee tahay Daadmareed iyo Buuhoodle. Iminkana waxaa ka socda gobolka Sanaag gurmadkii labaad ee raashinka. Ilaahay baa mahadle goobtan aan joogno. Waa runtii gobolka Togdheer waa degmada Burco. Dadweynaha waxaan xaggan ka cadaynayaa runta maamulka gobolka Togdheer dadaal fara badan bay galeen oo ku saabsan si gurmadkan degdeg ah dadka dee loola soo gurmado. Inaanu kala dirno raashinkii iyo biyihii loogu talagalay gobolka Togdheer degmada Burco oo runtii ka kooban 1,800 qoys iyo 50 booyadood ayaanu saa kala kaadinayaa. Waxaan rajaynayaa oo saaka u sheegayaa bulshada jabhada Soomaaliland, gaar ahaan reer Togdheer, in xaaladii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu beddeshay saaka weji kale, ay bilaabatay dhimasho, dadku inay haraad u dhintaan, oo iminka la soo sheegayo inay islaan ugu dhimatay degmo Dhoqoshey aageeda haraad iyo gaajo, sidoo kale xoolihii inay maxay tahay iyaguna dhimashadii bilaabeen haraad iyo baad la'aan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qurbajoog, ganacsato sidii 17-kii laysu abaabulo, 16-kii abaartii in laysu abaabulo, oo maxay tahay gruubadii iyo maxay tahay nidaamyadii wanaagsanaa aynu kaga baxsanay abaartii hore, tii hore maanta tana ka daran. Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in sidii hore aynu isu abaabulo maadaama ay ka daran tahay tii hore dhimashadiina ay bilaabatay. Axmed Maxamed Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.